waxa kale oo iyadna isweydiin mudan haday chairmanka gogosha dhigay ahaayeen haday shirkaba muxuu ahaa chair gareynayeen haday waxa muxuu ahaayeen intaba abaabulka iyo axdi qorista iyo distoorkii laftiisii iyo waxba haday iyagu wadeen maxay u gooyeen maanta taariikhdu sheegaysaa raawadalu keenay dadka shirka booramiinta dad saamayn leh ahaayeen oo lasoo doortay oo unugii hooseeyey ee caaqilkiisa iyo waxgaradkiisa ay soo dirteen oo dabeedna beeshii uu la lahaayey guudna ay soo seexday dadku saasay ku yimaadeen markaa ergooyinku wax laga soo shiray baa yimiday markaa ninka meesha yimiday wuxuu watay kalsooni ah inuu u soo arrimiyo ummadda wakiilka ka yahay inuu maslaxadda guud iyo danta guud ee somalilan ka soo arrimiyo in wixii halkaa lagu gaaray maslaxadana uu qaybtiisa ka ahaado isagoo masliyay dadkiisa cabdilaahi boqol iyo kontonka sidii loo kala lahaa iyo sidii loo kala yimiday waxa meesha isku yimiday dabcan waxay ahaayeen beesha dhexe beesha galbeedka beelaha galbeedka oo muxuu ahaa ree awdal iyo selel iyo muxuu ahaa ah iyo bariga oo muxuu ahaa wasigel iyo dhubaanta iyo kada gursiyo ciise galbeed iyo isaaq oo dhexba intaas ahayd beelay ka koobnay boqol iyo kontonkiyo intaasa ka koobnay intee isaaq ahayd intee warsangeli ahayd intee muxuu ahaa marka warsangeli iyo dhulbaanta la isku darana waa harti baa la isku yahay intee harti ahayd kow ciise iyo gadabursane intee ahayd ama isku dara ma kala qaad intaas in cabdilaahi loo dabagalo oo la weydiiyo reeshiyaha meesha lagu fadhiyey proportionka meesha lagu fadhiyey cabdilaahi in la weydiiyo shirka horta ergada ergadu boqol iyo konton bay ahayd boqol iyo kontonkan ergeye la keenay maahae dee dad badan oo magaalada dejimide baa jira goobjooga iyo wixii magaalada deganaa dee laba kun kama yarayn oo dadkaasi dee guryay karaysteen aanal beerkooyin ku jira dadkaasi waxay wada talada shirka ayay dee wax ku lahaayeenoo dee waa lays warsanayey waa lays toosinayey waa lays tilmaamayey arrimaha dee dibadda lagu soo jilcinayey waxa weeyaan boqol iyo kontonkan ergey waxay ahaayeen dad lasoo doortay oo wakiilnimadii wata koob iyo labaatankii oday ee cabdiraxmaan oo cali magacaabay ee guurtida oo cabdilaahi yidhi waxa soo doortay ree awdal ma soo dooray arrintu caynka ama waxa in halkiisa muxuu ahaa laga leexiyo maaha koob iyo labaatankii oday warqadii cabdiraxmaan ku magacaabay baan haya shirka halkaasaan ku qabanay meesha hudheelka harawo keliya ayaa shirka iyo cuntadii seexashadii hurdadii fadhigii hoteelkaas waxaa dhammaanan ku qabanay midda kale odayaasha uma wada dhannayn ergooyinkan muxuu ahaa mirtigii in ashkhaas bay ahaayeen afar shan lix oo shan saddex iyo afarna ay aqoonyahan yihiin in saddex iyo afar kalena ay odayaal yihiin intaasay ahaayeen inta meesha caradays ha dab kastoo iyo meel kastoo laysku tuuri muxuu ahaa isku dhex tuuris halkaa annaga ree awdal haddaan ahayn allaa u naxariistan in cali faarax gadiid la odhan jirin mido kara ahaayo aqoonyahan oo bacmistir oo siyaasi ah walla u naxariistan muuse rabiile raacay jaamac rabiile iyo halkaa uladaydayi ay ku heshay habeennimo oo ku geeriyooday maxay ka keeneen natiijadii maxay noqotay maxaa maanta laga hayaa waa taa maanta lagu murusan yahay arrintii masiiriga ahayd ee maalintaa la rabay inay gooyaan iyagu goostaan ora war annagu gogoshan annagaa dhignay halkan boqol iyo konton ergey baa fadhiya ergada waxaanu ku leenahay intaa waxa la qaybsanayo annagaa intaa qaadanay bikoos gogoshaanu leenahay wixii soo harayna dadkaanu la qaybsanaynaa waa muxuu ahay dee arrin bay ahay waxbaa laga odhan lahaa a haddaad ninka qaalin ka doonayso iyo toban qaalimood baa la weydiiyaa idna nabaddu waxay ku bilaabantay is-arag wadahadal markii dambena wada maaragtay kulankii u horreeyey wuxuu ahaa in la kulmo oo la ballamo berberaa lagu naadiyey in somalilan dadkii somalilan ku noolaada in nabadii dhex marto berberaa todobiyo labaatankii februari kun sagaal boqol iyo sagaashan iyo kowdii halkaasaa la isugu tegay waxgarad iyo siyaasiyiinba